وحمانتا مقاله رجيسة غارهان غرون كديار ضها عيقان تلنشا آير بول لغو سودو ويي مدحويني هو رئيس مال لامودان الداهر ريالك عيون دلك هدي بدي ساكو مغنا وحانم مدحويني الداهر ريالي هلكا سيكو سودو ويي حبنا كاتسان قولها وسيردا مركي لوق قلبيي لنا في اي بيدو اي هلكا سيور باهين تاكولها لين اي هلكا سيو حكاها لي وسيرك وسيردا حنانا ذا حولها سعيد صلوب انتا كدب وحوغا ما هاد عليي حبنا هاسي قولها هو السيرة دي سود دعونا وري سومال لان داهري على كاهين وحان وحان كو سود وين مداركا اقال انترناشنال ايربورت ارقيسة مدحوينه سدحاد اقارن كجمهوريد سومال لان او كسو نقضي سفر ودبد كو تشوغي مدو اساقا اي مرودي سي هدبر خط وحان لان مدحوين كو سود وو دلكاقي aad muddo dheer ku tacabtay ee aad madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenkaba u ahayd ayaan kugu soo dhaweynaynaa halkan waxa jooga wasiirkii daaxiliga maxamed kaahin axmed wasiirkii ganacsiga saajin iyo wasiirka xigeenkii warfaafinta waxaan u nimid inaan soo dhaweyno madaxweynaha iyaga si laab furan oo qalbi furan ila digu soo dhaweeyeen garoonkan aniga oo madaxweynihii hore ee dalka soo maray aan isku mahadnaqayaa soo dhaweynta waxaan rajaynayaa insha Allah markaas isku guda degno inaan soo dhaweeyno hadduu Ilaahay raaxo salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balas oo adeegyo dheeraad lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaso xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121 abshaha ma ku keenay igida preskadi أبو شو حضرت؟ أبو حكوا ترى عن يورو. أبو. أبو. كل دي كلاسار. أيام.